waxa si rasmi ah loo daafuray ololaha 15 kun oo hadiyadood kaas oo ay shirkadda Somtel ku abaalmarinayso macaamiisheeda kala duwan ee ku sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaad kaga shuban kartaa si aad ugu guuleysato adeega ee dahab oo kaliya si aad uga mid noqoto macaamiisha u tartamaysa ololaha 15 kun oo hadiyadood. Hadiyadaha lagu guuleysan doono ayaa ka mid ah dahab tower, mooto bajaaj, deeq waxbarasho, dahab qasaalado, firinjeero iyo hadiyado kala duwan oo qaali ah. Munaasabada lagu daafurayay 15 kun oo hadiyadood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Dahab Shield Group iyo Somtel, culimada Uddin, aqoonyahanno ganacsato, xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Aadan Xaaji Yuusuf oo ah maareeya ku-xigeenka ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda Somtel. Barnaamijkan hadda caawa aan daahfuraynaana sidoo kale waa 15 kun oo hadiyadood, waxaana lagu guuleysan doonaa haddii lahayd kadma ugu u sarreeya guriga halkaa ka muuqda ee la yidhaahdo Dahab Tower Apartment ka mid ah oo $300,000 to $400,000 jooga ayaa lagu guuleysan doonaa. Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan, waxay isleeyihiin waxay odhan doonaan seen ugu guuleysan doonaa. Marka waa la sharixi doonaa insha allahu tacaala mas-uuliyiinta iga dambeysa iyo dadka iga dambeeya sharixi doona. Laakiin barnaamijku waa barnaamij si nasaas kale looga fikiray. Waxaa ku jiri doona in xajka dadka madihiyo macaamiishanada ay ku guuleysan doonaan oo xajka loo qaadi doono maadaama uu xajkii nagu soo fool leeyahay. Sida loogu guuleysanayana waa inaad macmiil tahay shirkadda Somtel oo simkaadkeedu wadato, ii dahabna aad kaga shubato muxuu ahaa wixii aad heli karto. Kuma xidhna lacagta intaa leh, kuma xidhna qofkii lacag intaa leh ku shubta ama intaas lama aha. Qofkii ku shubta ayaa u tartami kara insha allahu tacaala. Qaar ka mid ah martida lagu casuumay munaasabadda ayaa iyagu ka hadlay sida ay u arkaan barnaamijka ay daahfurayso shirkadda. Arrimahan shirkadda Somtel ay sameynaysay baryahan waa hadiyadaha iyo dhiirigelinta ay ku sameynaysay oo dad waxyaabo qiimo badanna ay hadiyad ahaan u siinaysay waa rajo abuur iyo bilicdi magaalada iyo qurxinteeda oo qayb ka ah rajadaasi loo abuuraayo dadkana aaday u qiimo badan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii aad iyo aad u firfircoon oo aan aqoonin inay isdhiibaan xilliyada adag iyo duruufaha ay ku jiraan. Xilli kasto ay ku jiraanna mar walba barnaamijyo qiimo leh u soo gudbiya. Sharaf ay tahay inaan caawa halkan ka soo qayb gal xafladdan aadka u qurux badan oo ay soo qabanqaabiyeen Somtel ama Dahab Shield Company. Runtii waxay ida diilo gelinaysaa ama isleeyahay waxay calaamad u tahay sida ganacsatada ay markaan ay ugu soo jeesteen in dadweynaha macaamilka la ah ay siiyaan fursad. 15 kun oo hadiidood nambar yar maaha. Marka aad fiirisidna dadka badan Soomaalidana nambar badan maaha. Laakiin macnaha meesha ku jiro oo aniga aan dareenkayga taabta waxa uu yahay in dadku ay wax ka yeeshaan faa'iidada shirkadda in ay tahay macnaha ugu weyn oo laga baran karo meeshan. Maxaa yeelay markii aad ku shubato aad ku guuleysato waxbarasho ama guri waxaad wax la wadaagtay faa'iidada shirkadda ay faa'iiday ayaa wax la wadaagtay. Runtii waxaan aad u aqoonsanahay dadkii anigu saddex baabuur oo shirkaddu ay bixisay laba ka mid ah goobjoog baan u ahaa. Qaar baa waxaa laga keenay gobollada gobol aad u fog, beledweyna laga keenay gobolla ku guuleysatay baabuurta mid ka mid ah. Ma u malaynaa inay weligeed ku riyootay baabuurka noocaas oo kale ah inay hadiyad u heli doonto. Laakiin nasiibkeeda u saamaxay iyo fakerka saliimka oo ay qaateen Dahab Shield Group inay bulshada u bandhigaan ayadan nasiibkeeda Ilaahay ku soo aadiyey. Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha shirkadda Dahab Shield Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb galno, sidaad ogtihiin ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini-aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Markaa shirkadda Somtel waxaa ka go'an
inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah laakiin si dadban ah waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaratay marfuuca ra'siga oo maaratay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela runtii aad iyo aad bay ii taabatay. Cabdishiikh Axmed, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda isagoona sheegay inuu ku dhiirigelinayo shirkadda barnaamijkan ay soo kordhisay. Si adeegyadaas u sii bataanna waxaan aad ugu booranaynaa ama ugu dhiirigelinaynaa shirkadda Somtel iyo shirkadaha kale oo isgaarsiintaba in ay adeegyada ay bixiyaan ay ummadda u soo furaan, gaarsiiyaan gobollada Soomaaliya meel u baahan noqoto. Connectivity waxaan la yidhahdo mataqaana qofku inuu helo internet mataqaana jaban oo haddana waxtar leh oo tayo leh inuu helo meel ubuu Soomaaliya ka joogo si uu adduunka wax ka socdo ula socdo dhaqaalihiisana ay horumarkiisa qayb uga qaadato. Marka aad ayaan ugu bogaadinayaa mataqaana shirkadda Somtel howlaha waaweyn ee qabatay. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in sanadkii hore shirkaddu ay soo bandhigtay ololaha 10,000 oo hadiyadood iyadoo ku bixisay 3 gaari oo Hyundai ah, midkiiba qiimihiisu yahay $40,000, waxaana ku kala guuleystay dad ku kala sugan gobollada Hiiraan, Bay iyo gobolka Banaadir. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.